أنت ما أنت إذا أيتهاي وأمالن كسابسن يعني الدل كان دارها يو دتك لما أروح أنا جبر بري بأذي نوى أنا جبر برتي مدن أنا جوسي ولا كع أبر بريني يمد حنا أنا الآن يدري الآن أبر برتي أنت بقى سداس درادين بأذا أروح ما تنا وأرجن عواقب كقدرنا يو يو حيابها كإيمانا يوان أرجن waxaan u baahanahay marka isbeddelada aan suubineyna inaan ka mid digno in maxaan ku yiraahdaa cimilada iyo duruufaha adag ee keena roob yarida in aan la tacaalno waxyaabaha cimilada iyo maxaan ku yiraahdaa duruufaha ay keento roob yaridu ay keento waxa ka mid ah yani waxyaabaha jira waxaan u baahanahay marka ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga awoodda iska leh inuu roob da'a iyo inaan u di'inna waa muxuu ahay arrin الله كحرن يقدر تيسا لكن دذال إن الله لم يعرض ووحيابه إن الله رب الله ما أمن الله شيء أما سعلمي أنا لو وش شيء سعلمي أنا لو وش شيء إن أنا صلينا واي هدي علمي جاي عقون تعسر جاي أي نو شيء تي هدي أنا بيو سقى عبنا إن جرنا إنه أنا أي نو شيء تي هدي جيدا الله جرى إن رب نقول يران أي مرك إن أنا كيف فكرنا واي مرك إن أنا جيدا نقول يران بدنه جيدا أنا إن أنا أنا جو أبورنا واي جو جنانة جو جنانا محوا جارستود هي باب انتود هي دول كلا ما دجان كلا قد جيو هنا جو جنواي وحاجر تحكمت أما شاكة ده هيسا مركا عاد جيت كإنتاد جويسو عاد كر هذه نيسا نرال ضد بدن وحي كعذر دهران أما إيليين جيت كسبب تقولين وحوا نرال عن كر هذه نينا مركا عاد جيت كجوينيس عاد نرال كر هذه نيسا وحي لمتهاي adoo inta baahday jirkaaga qayb kamid inta goostay waan dubanayaa si aan baahida uga baxay yiri maanta dabana qayb kala goostay maanta dabana waa dhimanaysa marka geedki inaad goysid baahi ka bixmeyso maanta waa laga yaabaa caloosh in wax kugu shubto laakiin baahi ka bixmeyso waxa baahida ka bixinayo waa roobabku inay da'aan dabeecadu muxuu ahay cimiladu inay hagaagsanaato in maxaan ku raadaa roob biyaha iyo control marka roobku marna haduu maqnaado marna uu فتح هذا كانوا وادباته إلهي وحن كبري إن سبحانه وتعالى إنه هرتا أو ده ظروفها عدك يحارد ذلك إنه كسوعي إنه إلهي نقد دول قاضه أن نقولنا إن أن الله بريجا بدنه دذال كنا أم بدنه أن دذال إن سيد أن أقبح له دبك إلهي إن أن كاشنو عسكرنا دياليرة تاس وقطب عصارة إن تاس مقالة مقدسة عاصمة جمهورية الصومالية قروحه دمي وروحوا دمي عقار كجذي كتماذا ماشان جد لهين سيد أطال الواقع يا سكرتين نرو اللي كم جرتوا إنه حكومة دوك سدان لو كم راح يستو مرك اللي كم جرت جد لكن ماشوا جدوا كم بدين رابب كي واحد أي كان كسكو يعني أركت إذا هذا كل راح يسمين نرو لنا واقع جرتها مالن جد لهين مرب كم مرب كم اسم اسمه مالن جد لهين نفع عنا كم يجي ماذا meelan geed lahayn roobka ka sukow iyo waxyaabahaas waxyaabo kale oo badan ayaanan muxuu ahay laga heedeen geedahan badinayna Soomaaliya waxaa hadaf noo'a Soomaaliya guud ahaan in aan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno magaalada Muqdisho waa meesha ay ka bilaabanayso hadii magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso si weyn waa in magaalada Muqdisho uga bilaabataa markaas gobolada iyo degmooyinka iyo dhulka kale ku faaray
waxaan rabaa duqi magaaladana waa jooga, wasiiraddii muxuu ahay bay-ada waa joogtaa. waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman magaalada Muqdisho 100 kun oo geed in la beeraa rabna. waa bilowga ugu horreeyay. waxaan haysanaa 60 cishaan haysanaa gabar kastoo Soomaaliyeeday horta ka bilow gurigaaga geed ku beer. deriskaaga xasuusi haddii aanu geed beerin aawa geedkii dheh warso. maamulka degmooyinka, waaxyaha, laamaha, qaybaha dhammaan magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inay iska xil saaraan inay wasaaradaha dowladda waxaan farayaa wasaaradda in la dhireeyo, xarunta wasaaradda in la dhireeyo meeshii ku taalaba. ciidamada qalabka sidoo kale xeryaha ay degan yihiin xarumahooda in la dhireeyo. war qof kastoo Soomaali ahow geed aag, geed beer, 2 beer, 3 beer, usbuuciba geedaad beeri kartaa ama usbuuciba 2 geed, 3 geed ayaad beeri kartaa, wax kaa celinaya ma jiraan. saas daraaddeed aan u soo jeesano inaan dhulka dhirayno, aan u soo jeesano inaan bay-ada qurxinno, aan u soo jeesano ilaahay idankiis mashaakilaad badan oo ay dhiryaridu ama dhir la-aantu noo keentay inaan aan ka baxna haddii alla yidhaahdo, waana ka bixi karnaa. wasaaraddeenna oo ay hormood u tahay wasiiradda, waxaan rabnaa arrintaas inay hor kacdo, dalkoo dhan safarro meel walba ku tagto, geeda la geeyo, laga abuuro meelaha geedaha lagu barbaariyo, nurseriga loo yaqaan afka qalaad ama fiivaayada la yiraahdo, oo geedaha yarga, geedaha dalkeena ee dabeecaddeenna iyo cimiladeenna la qabsan karana waa inaan kuwaas aanu xoog saarna. caasimada magaalada Muqdisho waxaa ku xira caasimadaha dowlad goboleedyada, waxaa ku xiga degmooyinka, waxaa ku xiga tuulooyinka, waa inay saas u socotaa. dadka qaarkiis oo Soomaaliyeed oo ayagu mar horeba isisii xil saaray oo geedo badan ay beereen oo leh maanta waa lagu abaalmarin doonaa geedaha cimilada iyo meesha ay ku xiran tahay, meesha ay suurtagal tahay geed miralaha la beero, meesh kastoo ay suurtagal ka tahay oo carradaasi ay aqbalayso geed miralaha la beero, noocay doonaan mirahadan. weliba geedaha miraheena traditionalka ah maaha moos iyo bombeelma iyo keliya maaha, geedaheennii aan naqiino traditionalka ah, murcudkii iyo hoobkii iyo ha la beero, mareerkii iyo waxyaalaha aan dhulkeennuna u yaqaano mirana ah aanaan sii iloobo hayno inaan dib u soo nooleyno, aan dib u ahnanaan u baahannahay. dadka Soomaaliyeed marka xoog ha saareena arrimahaas, aan baraarugsanaan, war aan xiskeenna aan ka shaqaysiin. 10 milyan oo geed inaan beernahay dhib naguma hayo. deegaanada waxaan faraynaa isku mid maaha, deegaanadu ay aad u saameysay geeda la-aanta, waa inay ayagana ay xoog dheeri ah ay geliyaan. dalkan ugaartii joogi jirta maanta waxa ka jooga waa yartahay. aniga oo nool waxaan soo gaaray meelo maanta aan looga riyoonin, aan laga aqoonin, xayn maroodiya oo daaqayso oo taagana soo arkay, anaa soo joogay oo soo arkay. maantana Soomaaliya oo dhan maababa maroodi laga sheegay. weliba meesha aan kusoo arkay meel hadda dhulalka jubbooyinka iyo dhulka dahuudka lagu tilmaamo ma ahayn gobollada dhexe iyo dhulkaanay ahayd. maanta Soomaaliya oo dhan maroodi lagama helo, wixii kalena iskaba sii dhaaf. xataa libaaxi waa kusii yaraanaya oo asagu cunayay dadka iyo xoolaha. kuwii caws ku noolahay waa eber, waa sheeg ama dhirta ku noola. waxaan rabnaa haddii aan beerno oon dalka dhirayno xoolahaasoo dhan waa soo noqonayaan. shalow ma wada dhiman, waa naga guureen, waa guureen shimbirihii xataa waa guureen, oo dalkaana uu lahaa jiro lagu yaqiin. aanu istaagno haddii hal yiraa sida aan nafta u ilaalinayna, geedaha aanu ilaalino, goysmada aan ka ilaalino, beeristoodan aan xoojino. waxaa la yiraahdaa mashruucan Soomaaliyada cagaaran. Soomaaliyada cagaaran waana suurtagal. Soomaaliyada cagaaran waa suurtagal inaan xaqiijino.
مر كلا عادي عدد وما ستين قبله هو حد جارها إذا صار سيداد وحوك بدن عاد أجوه الري أجوه مرتين وعاد أجوه الريسين ما أنت مشروع الصومالية عجارن قبله الصومالية مركزه أي جوكتلا حلا كسارن جارها أيده قربكين الله قالوا عادي هذا وما ستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما ستين